golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulankooda qamaysla ay ku yeeshay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo waliba arrimaha ku aadan amaanka sida warkaan ay ku faahfaahinayso wariyeena Faadumo Sheekh Cabdullaahi. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Kulanka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa lagu magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, laguna ansixiyay manhajka waxbarashada dalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale warbixin ka dhageysteen wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan waddanka Indiya heshiis kala soo saxiixatay maxaabiista ku xiran waddankaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cumar Ismaa Yiriiso ayaa saxaafadda arrimaha soo warbixiyay. Kow, safarkii wasiirka arrimaha dibadda uu ku tagay Indiya iyo heshiiska uu soo saxiixay. Labo, arrimaha amniga. Saddex, warbixin laga dhigaystay guddiga siyaasadda. Hindi sharciyeedyo la ansixiyay iyo hindi sharciyeedyo kale oo loo qaybiyey golaha si ay u soo akhristaan usbuuca dambena loo ansixiyo, iyo hanti dhowre guud ee qaranka oo la magacaabay. Kow, warbixin wasaaradda arrimaha dibadda soo gudbisay waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda uu shalay booqday xabsiga Soomaalida ku jiraan Indiya, taasoo runtii warbixinta laga soo gudbiyay ahayd runtii mid dadka meeshaas ku xirnaa si Soomaalinimo ah, heesihii Soomaaliya toosoo u qaadeen wasiirka arrimaha dibadda, aadna calanka iyagoon haysanin calankii rasmiga ay ku sharaxdeen meel ay ku sawireen. Runtii dad Soomaalinimo ka muuqato oo aad maaragtay ayuu wasiirku la kulmay. Sidoo kale isla shalay waxaa la xukumay 15 maxaabiista joogta dalka Indiya oo min 7 sano lagu xukumay, 6 sano iyo barna ay dhammaysteen xabsigoodii, una harsan 6 bilood keliya. Heshiis oo wasiirka arrimaha dibadda la saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Indiyana runtii waa mid loogu danaynayo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalkaas Indiya. Hadda wixii ka dambeeyana la dhaqangelin doono si maxaabiista Soomaaliyeed ay dalkooda u yimaadaan si ay waalidkoodii iyo dhaqankoodii meel ay uga booqan karaan ay helaan. Aad iyo aad ayaa looga mahadceliyey runtii dalka Indiya sida heshiiskaas uu u tixgeliyey, loona arkay arrimahan inay tahay arrin guul shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Arrimaha amniga, wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyey xasilinta caasimadda iyo dalka howlgallada ka socda, aadna loogu soo dhaweeyey kaalinta shacabka ay ka qaateen iyo sida horumarka laga sameynayo maalin walba arrimaha amniga. Waxaana hadda ku xiga oo laga howlgeli doonaa shabeellooyinka. Sidoo kale waxaa qorshaysan in gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ka wada shaqeynaya wadooyinkii la xirxiray amniga darteed, maadaama amnigu soo hagaagay in qaarkood la furi doono dhowaan. Ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa warbixin siiyey golaha wasiirada ku saabsan guddiga siyaasadda. Heer wasiir oo 2 usbuuc la soo dhaafay ka hadlayay siyaasadda iyo jiheynteeda, waxaa la isla gartay sidii lagu heli lahaa doorashooyin hal cod hal qof ah, in ay xukuumaddu aada diiradda u saarayso mudnaan gaarana siinayso bacdama ilaa xad amnigii iyo abaarihii iyo hagaajintii maamulka maaraynta maaliyadda la qabtay, hadda in loo soo jeesanayo sidii shacabka maaragtay loo xaqiijin lahaa in doorashooyinna la qabanayo, shuruucdii doorashooyinkana la hagaajinayo, dib u eegistii dastuurkana la dhammaystiri doono, shuruucda kale u baahan ama dib u heshiisiin ha noqotana la maaragtay la dhaqangelin doono oo ay siyaasaddii mudnaha gaar hadda la siin doono. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay ama la ansixiyey maanta hindi sharciyeedyo ay ka mid yihiin sharciga biyaha oo runtii hadda wixii ka dambeeya dalkan uu yeelan doono marka baarlamaanku ansixiyo madaxweynahana uu dekreed ku soo saaro sharci oo biyaha ah. Sidoo kale waxaa la ansixiyey sharciga manhajka waxbarashada dalka oo la wada midayn doono, kaasoo wada tashi dheer lala sameeyey dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa maanta la ansixiyey oo golaha wasiiradu ansixiyeen hindi sharciyeedka caafimaadka, tan oo runtii keeni doonta in dhakhaatiirtu ay yihiin dhakhaatiir la hubo caafimaadka iyo ama kliniga ama isbitaaladu ay noqon doonaan kuwa si sharci nidaam ku shaqeeya, daawooyinka dalka la keeno iyo cidda farmashiyaha daawooyinka iibinaysana sharciga lagu maareyn lahaa lagu hagi lahaa. Maanta golaha wasiiradu waa ansixiyeen, wuxuuna u gudbi doonaa baarlamaanka. Sidoo kale golaha wasiiradu waxaa loo qeybiyey shuruucda ay ka mid yihiin maaraynta maaliyadda iyo xakamaynta hubka iyo sharcigii batroolka oo dhammaantood ayagana rajaynayo isbuuca dambe in la ansixiyo lagana doodo. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxay cod aqlabiyadda ku ansixiyeen oo wasiirka maaliyadda uu soo jeediyey in Maxamed Cali
loo magacaabo hanti dhowrka guud ee qaranka. Maxamed Cali waa shaqsi haysta shahaadada masterka oo loo yaqaan MBA-ga, sidoo kale shahaada accountancy ka haysto bachelor-kiisa, haddana ka shaqeynayay dowladda Mareykanka, gaar ahaan Washington. Muxuu ahaa dowladdeedii ayuu ka ahaa chief financial officer oo runtii heer muxuu ahaa dhanka maaraynta maamulka iyo maaliyadda uu khibrad weyn iyo aqoon fiican u leeyahay. Waad mashaq Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.